waa guul iyo taariikh weyn oo u soo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dawladda ayaa ku guuleysatay inay hawadeeda ka celiso diyaaradda Ethiopia Airlines. Magaalada Hargeysa ay ku socotay waxa ay waday wafdi heer sare oo Ethiopia ka socday kuwaasoo la kulmi lahaa Muuse Biixi Cabdi. Ethiopia taariikh weyn ayaa lagu dhigay way ku hungowday damaceedii dib ayaana diyaaraddaasi loogu celiyay magaalada Addis Ababa oo markii hore ay ka soo duushay. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed awood ay u leedahay inay hawada Soomaaliya ka celiso diyaarad waliba oo doonaysa inay ku soo xadgudubto. Wajigaba xoogan ayay Ethiopia maanta la kulantay. Waa guul Soomaali u soo hoyatay guud ahaan. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa awoodda dawladda Soomaaliya ee hawadeeda inay ka celiso diyaaradaha Ethiopia oo guud ahaan ka farxisay ummadda Soomaaliyeed. Somaliland oo yaaban iyo Muuse Biixi Cabdi oo halkii uu wax ka bilaabi lahaa. balse muuqaalkan tan gudagal marka hore waxaan ka codsanaynaa haddii aad ku faraxdo arrintan inaad like sarto muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan si nashar gare muuqaalka la wadaag saaxiibada kale. waa farxad weyn oo guud ahaan u soo yeetay shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay goordhow hawada Soomaaliya ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo Hargeysa u siday wafdi heer sare ah oo ka socday Ethiopia. diyaaraddan amarlaan ama fasax la'aan ay hawada soo gashay, taas oo keentay in Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay ka warhesho in qadka hawada ay soo gashay diyaaradda Ethiopia Airlines oo fasax la'aan hawada Soomaaliya soo gashay. taasi waxay keentay in isla markiiba laga celiyo hawada, waxaana dib loogu celiyay caasimadda Ethiopia oo markii hore ay ka soo duushay Addis Ababa. wajigaba xoog leh ayay Ethiopia la kulanta maanta. dawladda Soomaaliya arrin aad loogu farxay ayay samaysay. way u hambalyeynayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo markii hore aan la socon in dawladdu ay awood u leedahay arrintan, balse way caddaatay hadda. dharbaaxa kulul ayay Somaliland tani ku noqotay, waxayna la yaaban yihiin halka ay wax ka bilaabi lahaayeen. Muuse Biixi Cabdi labada gacmood ayuu dhabanada saartay. waxa uu heli laayay hadda siduu samayn lahaa. talafarihiisa ayay gacanta ka baxday. waxa uu maleynayay in wax walba ay fuudaan doonaan, balse taariikh ayaa maanta lagu dhigay. waxayna tani sabab u noqon doontaa in guud ahaan diyaaradda Ethiopian Airlines loo diido in hawada Soomaaliya ay soo gasho, taasoo culays weyn ku noqon doontaa wufuudda ka socda Ethiopia ee imaanaya deegaanada Somaliland. keliya hadda waxaa u bannaan inay sameeyaan inay dhanka xuduudda ka soo galaan iyagoo socda dhulka ku imaanaya Hargeysa, balse hadda hawada Soomaaliya inay yimaadaan waa ay kaga dhammaatay. fashil weyn ayaana ku dhacay Ethiopia. tani dharbaaxsho kulul ayay ku noqon doontaa, waana guuldarro maanta u soo hoyatay. Abiy Ahmed waa uu yaaban yahay hadda awoodda ay la soo baxday Soomaaliya. weli crisis-ka ku dhex jirnaa, xarunta weli ku dhex jiraa, laakiin waa sax. sida ay sheegayaan macluumaadka laga helayo Somaliland, dawladda Soomaaliya ayaa dib ugu celisay dalka Ethiopia diyaaradda lagu magacaabo Ethiopia Airlines oo lambarkeedu yahay 8372 kuna socotay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. diyaaradda ayaa la sheegay inay la socdeen wafdi sare oo ka socday dawladda Ethiopia, waxaana xogta aan helnay ay muujinayaan in mas'uuliyiinta diyaaraddaasi la socotay uu ku jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia. dawladda Soomaaliya oo la sheegay inay si dhow la socotay dhaqdhaqaaqa iyo ku xadgudubka Ethiopia ayaa la sheegay in hawada Somaliland ay ka celisay diyaaraddan, waxaana lagu khasbay in diyaaraddan ay dib ugu laabato magaalada Addis Ababa oo ay markii hore ka soo duushay. Shabeelle waxay goordhow la xiriirtay mas'uuliyiinta Hay'adda Duulista Rayidka ah ee Soomaaliya, waxayna inoo sheegeen in amar ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka ah ee Soomaaliya dib loogu celiyay diyaaradda Ethiopia Airlines magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. maareeyaha guud ee Hay'adda Duulista Rayidka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin, oo Shabeelle si kooban ula hadlay, ayaa waxa uu xaqiijiyay in Ethiopia Airlines hadda lagu celiyay magaalada Addis Ababa. wuxuu sheegay inay la socdeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Ethiopia, baaris intaa ka badanna ay wadaan. weli crisis-ka ku dhex jirnaa, xarunta weli ku dhex jiraa, laakiin waa sax. taasuma ku sheegi karaa wixii kale hadhowtaadi ku soo noqonaa, because arrintii weli socota. waa celina, laakiin dawladdu way laabatay Addis Ababa ay degatay. hadda Addis Ababa ku laabatay miya? Addis Ababa ku laabatay. marka wafdi Ethiopian miya la socday mise Soomaali? VIP miya hayaan?
dowladda Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer waxay wacad ku martay inaysan aqbali doonin faragelin walba oo ka timaada dhinaca Addis Ababa waana tan keentay in maanta dib loogu celiyo Addis Ababa diyaaradda Ethiopia Airlines oo la sheegay inay mar kale ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya sida ay wararku tilmaamayaan. waxaan maanta meeshaan u soo istaagnay inaan hambalyeeyno diyaaradahoodii sida qaaska ah wufuudda maanta u waday sharci darrada ah in dalka dib looga celiyo hay'adda duulista rayidka si gaar ah ayaan u bogaadinaynaa uguna mahadcelinaynaa waxaana soo jeedinaynaa xadgudubka Ethiopia in la wada joojiyo dhammaan rabnaa inaan ka hadalno xadgudubka dawladda Ethiopia ay ku sameysay xuduudda dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliya shalay waxaad ogtihiin waxa ka degay 5 diyaaradood oo helicopter ah magaalada Hargeysa oo waday saraakiil xalay waxaan ognahay hoteelada waaweyn ee magaalada ku yaala Hargeysa in ciidamada Ethiopia sirdoonkooda loo baneeyay sida hotel Mansour oo kale runtii waa xadgudub iyo meel ka dhac Ethiopia waxay iska indhitiraysaa qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed runtii waxaad kalood ogtihiin Britole oo taariikhdu ay tahay 18 bisha in loo ballansanaa IGAD wada hadal ay dalbatay dawladda Soomaaliya Ethiopia sibay ugu warwareegaysaa arrinkaas ceebteeda ay ku qarinaysaa inay meelaha ku dhuumato fadeexada haysatay ay la dhuumanaysaa dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan deegaankooda iyo xuduudahoodana waa difaacanayna insha Allah ta'ala hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan maanta meeshaan u soo istaagnay inaan hambalyeeyno diyaaradahoodii sida qaaska ah wufuudda maanta u waday sharci darrada ah in dalka dib looga celiyo hay'adda duulista rayidka si gaar ah ayaan u bogaadinaynaa uguna mahadcelinaynaa waxaana soo jeedinaynaa xadgudubka Ethiopia in la wada joojiyo dhammaan wadankan qaaday u soo safriyaan daroogay noo keenaan lacagna waa naga qaataan maadaama ay nagu soo xadgudub madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa gibi ahaan in laga joojiyo duulimaadkooda xiriirka diblomaasiyadeed in la jaro inaan kala guurno maadaama ay nagu soo xadgudbeen oo duulaan qaawan ay ku soo duushay Ethiopia waxaan codsanayaa maadaama ay meelo badan ka degaan diyaaradahooda ama qaad ha keenaan ama wax kale ha keenaan Muqdisho ay ka degaan Hargeysa ay ka degaan Garowe ay ka degaan waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa gibi ahaan in la joojiyo shacabka Soomaaliyeed waxa la joogaa waqtigii gacmaha isqabsan lahaayeen la garab istaagi lahaa xukuumadda la garab istaagi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa yaro annaga dhexdeena meel aan iska dhigno dalkeenni waa lagu soo duulay awal waxa la diriiray niman la yiraahdo argagixis oo shabaab ah oo jihadiid ah oo shacabka Soomaaliyeed u diiday nolol kuwa ka daranay yimid oo dalkeena inay qaataan raba marka wax kasto annaga dhexdeena oo yar yar ah meel aan iska dhigaynaa qarankan inaan difaacana aan u diyaar garowno shacabka Soomaaliyeed aan iska dayno waxyaabaha yar yarka ah oo cadawga uu nagu dhex jira calamada tirada badan ee meelaha lala wareegay war ayadaan uu kala qaybanayso waa cadow waana dhex joogan waxaas intaan meel iska dayno dhinacaan ugu soo wada jeesano xukuumadda iyo baarlamaan iyo ma garanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel ka soo joogaanba Ethiopia diyaar garowno waxeeda way soo dhaafeen xadkii looga talagalay maanta Garowe ka degayaan waxay ka degayaan Hargeysa had maanta diyaaradda dhexdeeda ay noo sheegeen oon xog ku haynaa inay waday wafdi caalami ah jigjigay ku degtay lugaynu ku soo galayaan marka waa jihaad midkaanu jihaad waa Ethiopia waa inaan la jihaadnaan iska celinaa shacabka Soomaaliyeedna waa inay gacmaha isqabsadaan marka annaga midaysannahay cidna soo dhaxgali kartaa ma jirto maanta marka ma taagna xaq inaan fiirinay cadawgaas wax kastaba ka daran ee damac xun ee liita leh inaan iska celina halkaan u soo istaagnay xildhibaanadana taasay u taagan yihiin laga bilaabana maanta qarankeena inaan difaacan ayaan diyaar u nahay xukuumadda iyo madaxweynaha aan ku gacan siino insha Allah ta'ala hadduu Ilaahay yiraahdo aad iyo aad u mahadsantahay salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa guul iyo taariikh weyn oo soo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dawladda ayaa ku guuleysatay inay hawadeeda ka celiso diyaaradda Ethiopia Airlines magaalada Hargeysa ay ku socotay waxay waday wafdi heer sare oo Ethiopia ka socday kuwaasoo la kulmi lahaa Muuse Biixi Cabdi Ethiopia taariikh weyn ayaa lagu dhigay way kuun gowda damaceedii dib ayaana diyaaraddaasi loogu celiyey magaalada Addis Ababa oo markii hore ay ka soo duushay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed
awood ayay u leedahay inay hawada Soomaaliya ka celiso diyaarad waliba oo doonaysa inay ku soo xadgudubto wajigaba xoogan ayay Itoobiya maanta la kulantay waa guul Soomaali u soo hoyatay guud ahaan muuqaalkeen ayaan idinku soo gudbin doonaa awoodda dawladda Soomaaliya ee hawadeeda inay ka celiso diyaaradaha Itoobiya oo guud ahaan ka farxisay ummadda Soomaaliyeed Somaliland oo yaaban iyo Muuse Bihi Cabdi Olla halkii uu wax ka bilaabi lahaa balse muuqaalkan tan gudagal marka hore waxaan ka codsanaynaa haddii aad ku faraxda arrintan inaan like sarto muuqaalkan si dad badan u gaaro sidoo kale inagu soo biro follow page-kan si nashar gare muuqaalka la wadaag saaxiibada kale waa farxad weyn oo guud ahaan u soo yeetay shacabka Soomaaliyeed hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay goordhow hawada Soomaaliya ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo Hargeysa u siday wafdi heer sare ah oo ka socday Itoobiya diyaaraddan marlaan fasaxlaan ay hawada soo gashay taas oo keentay in hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ka warhesho in qadka hawada ay soo gashay diyaaradda Ethiopian Airlines oo fasax la'aan hawada Soomaaliya soo gashay taasi waxay keentay in isla markiiba laga celiyo hawada waxaana dib loogu celiyay caasimadda Itoobiya oo markii hore ay ka soo dooshay Addis Ababa wajigaba xoog leh ay Itoobiya la kulanta maanta dawladda Soomaaliya arrin aad loogu farxay ayay samaysay way u hambalyeynayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo markii hore aan la socon in dawladdu ay awood u leedahay arrintan balse way caddaatay hadda dharbaaxa kulul ayay Somaliland tani ku noqotay waxayna la yaaban yihiin halka ay wax ka bilaabi lahaayeen Muuse Bihi Cabdi labada gacmood ayuu dhabanada saartay waxa uu heli laayay hadda sidoo sameyn lahaa talafarihiisa ay gacanta ka baxday waxa uu maleynayay in wax walba ay fuudaan doonaan balse taariikh ayaa maanta lagu dhigay waxayna tani sabab u noqon doontaa in guud ahaan diyaaradda Ethiopian Airlines loo diido in hawada Soomaaliya ay soo gasho taas oo culays weyn ku noqon doontaa wufuudda ka socda Itoobiya ee imaanaya deegaanada Somaliland kaliya hadda waxa u bannaan inay sameeyaan in dhanka xuduudda ka soo galaan iyagoo socdaal dhulka ku imaanaya Hargeysa balse hadda hawada Soomaaliya inay yimaadaan way kaga dhamaatay fashil weyn ayaana ku dhacay Itoobiya tani dharbaaxsho kulul ayay ku noqon doontaa waana guul darro maanta u soo hoyatay Abiy Ahmed waa uu yaaban yahay hadda awoodda ay la soo baxday Soomaaliya